masiibada markii labaad ee dhacdo waxa laga joogaa 2007 waa midii labaad ku dhacday tan marka ka dhibanay tii hore dad kuma dhamaanin laakiin midan dad baa ku dhamaaday xoolaha lagu waayay aad iyo aad baan u xunahay dawladda federaalka baaqi way ka soo jawaabtay hay'addu u qaabilsanayday soo dirtay boqolkiiba 80 ganacsiga magaalada wax ka badan boqolkiiba 90 aan dhaho waa hadda magaalada soo dhamaatay waa aragteen ma jiro runtii hadda magaalada waxa la dhigi karaa xalay toola dab lagama shidan boqolkiiba dadka jooga wax daba shiteen ma jirin sababtoy tahay dadkii guryaha degnaa oo dee wixii haysteen daad baa la tagay meelihii raashinka ama laga soo deyn qaadan lahaa ama ka gadan lahaayeenna waa gabi ahaanba dee ma jirin runtii waa ilaahay baa dee yaan ku aqoonsanahay laakiin waa xaalad xanuun badan gogol ma haystaan dadkii maanta toole caruurtii ayagoo qaqaawan oo sariirihii jiifa oo midka ugu badan fanaanad uu wataa lala cararay gogol hadda dhar ma lahan waxba ma lahan raashin ma jirto daawo ma jirto waxaa sidoo kale musqulo ma jiraan wax jira ma lahan madaxweynihii oo dowladda federaalka madaxweynaha ugu horreeya aad gaarsiisaan baahidan aad hor dhigtaan baarar dee magaalo marka hore population badan oo dad 100,000 oo qoysay ku nolayn bay ahayd dadkii oo dhan marka maanta 100,000 oo qof wax maanta si caadi u degan oo gurigooda degan ama ganacsigooda u aasdayahay moogtahay kama badna waa tiro yar inta kale waa jiraa qorshahaasi waa qorshe aad iyo aad u ballaadhan dalkeennu wuxuu ku jiraa labo marxaladood waa mar aan ka cabanayno abaar iyo mar aan ka cabanayno fatahaad waana ognahay waana la soconnaa ka hay-ad ahaan waxaa nooga diyaarsan qorshe aad iyo aad u ballaadhan oo ah xalka waara waxyaabahan la yidhaaho ina u adkaystaan dadku waqtiga abaartu dhacdana ay u adkaystaan biyaha hadda fatahaadaha samaynaya haddii biyo dhaam aan lahaan lahayn biyaha waa ka faa'iidaysan lahayn waqtiga abaarta looga faa'iideyn lahaa qorshahaas waa wadnaa insha allah haddii ilaahay yidhaaho waana ku tala jirnaa inaan uga faa'iideyno waqtiga roobabka daadadku ay da-aan biyo qabad in loo sameeyo si waqtiga abaartu ay dadku uga faa'iideystaan haddii ilaahay yidhaaho insha allah bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1,200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2,400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6,000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa idahab xidig 1.5 gees airtime xidig 2,400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo